سركال سری او کتر سن حسبی که معارض کاهه و دنی هایا وحاوش جای این مذاحین بیح خدر حسين عبدی هایا هدال کی سری كسو کسو بیگ میای یاد ولو به این یه حیم نمدا یو و ذکر که این كان سوين معارض كوكه لكران ومدحوينها كل اللي كران بعد ذكتها جن مقالة الله سعان وضيح رون تقول كصول وربحين تي إن أنا يين يعني قين دونا هذا الكيس يسوي الكيس السياسة ديت. labadii kuniyo siddeed iyo tobankii bishii afraad siddeed iyo tobankeedii ayaa si ku meel gaara loogu doortay xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani intaasi ka horna waxa uu ku noolaa waddanka ingiriiska iyadoo aanay waxbarashadiisu ka turjumayn inuu siyaasi noqdo iyo jegadan uu ka soo hayey afartii sannadood ee ugu dambeysay xisbigaasi mana aha takhasuskiisu siyaasad baadhitaan ay warbaahinta xogogaal ku samaysay waxaana uu ku soo biiray xusbiga waddani isaga oo xidhiidh togan la leh waddanka soomaaliya dowladdii xilligaasi ka jirtay ee uu hoggaanka ka ahaa maxamed cabdulaahi farmaajo iyadoo taqdiid togani uu ka dhexayey ra-yisal wasaare ku-xigeenkii markaasi mahdi guuleed iyo sida oo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya oo ay si joogtoa u wada hadli jireen marar badan ayaa lagu eedeeyey xidhiidh qarsoodiyi inuu kala dhexayo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda soomaaliya iyadoo dastuurka jamhuuriyadda somalilan uu arrintaasi kasoo horjeedo maadaama oo uu siyaasigu somalilan dar yahay soomaaliyana ay ku muransan tahay madax bannaanida somalilan intaasi kadibna waxa uu abuuray heegada xisbiga waddani oo ahayd mas-uuliyiin isku hayba kuwaasi oo ku xeernaa cabdiraxmaan moxamed cabdulaahi ciro oo markaasi ahaa guddoomiyaha xisbiga waxaana uu si weyn saluug uga muujin jiray xukuumadda talada haysa ee somalilan uu hoggaanka u yahay madaxweyne muuse biixi cabdi isaga oo marar badan hadal uu mas-uulkani yidhi xisbiga waddani uu ku lumiyey taageerayaashii ugu badnaa oo uu ugu dambeeyey hadalo uu kula hadlaayey bulshada gebilay iyo birbiro ku dhaqan kuwaasi oo si weyn loogu kala aragti duwanaaday mas-uulkanna ayaa xilliga kan iyada oo midnimada jamhuuriyadda somalilan laysku raacsan yahay mucaarad iyo muxaafidba isaga waxa uu marayaa meel goonniya madaxweyne muuse biixi cabdina waxa uu usoo jeediyey inuu xilkaasi iska casilo maadaama oo deganaansha la'aan siyaasadeed ay ka jirto gobolka sood waxa uu intaasi ku daray oo hadalkiisa qaybka ahaa wanaagga somalilan inuu ku xidhan yahay madaxweynaha oo talada iskaga taga hadalkani oo si weyn baraha bulshada loogu qaadaadhigayey ayaa waxa muuqata inaanay ku raacsanayn hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee waddani maadaama ay maanta hadleen sheegeenna inay xukuumadda ku garab taagan yihiin midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda somalilan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada lasoo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikeshnka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaaloorka khedmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlayaa in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aada lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed